كان آه برتمها ضو حوين أي مجال ده هرجيسا حبين كي حالي روب بحدي سله أو كده أي مجال ده هرجيسا ضاد كي سومري وحو صوابي كده رضا ضو حاض أركيسان حباله كواسنا والقواسي وقت كي دولة دي هراء محمد سياد برة إن يلا فيه دبدي مادان سياسي نور الدين ديني أي حكفة فاسن كبحيي لفهن إيه وقت كلا آسي وحن دوني ضد كينا نشيغو intii anigu anugaayo intii aan warsaday iyo intan taariikhda ku hayo wixii halkan laga sheegay waxyaabo ka duwan inaan xuso sababta halkan dadka loogu laayay waxa ay ahayd waxa ka dhawaa oo halkan buurto doox uu inaga xiga waa taliskii guud ee qaybtii 26aad waa xaruntii Morgan waa halkii laga xukumayay ciidamadii maxamed siyaad barre xoogoodii ugu weynaa qaybtii waqooyiga degreed oo dhan qof kasto oo markaa loo arko haybta dadkii ku abtirsanayay SNM marka halkaa la keeno ee lagu qanco in qofkan la dilo halkii la keenay lagu tooganayay waa halkan imika wuxuu inaga xiga in ka yar 500 oo talaabo ama 500 oo mitir ay qaybtii noo jirtaa waa buurta biyo ay ka soo rogmanayaan een waxa garbida uunba inaga xigta in ciidankii fulinayay maxay hadalay gacanta geystay sida aynu ku hayno xogta ay hayso wasaaradda cadaaladda qaybteeda waaxda dabagalka xasuuqidii ka dhacay Soomaaliland waxay cadeeyeen inay ahay koofiyad casri taariikhda ay dhacday dhacdadani waa bishii 6aad 3deedii 1988kii een waxa hoggaaminayay oo arrinkan garwadeen ka ahaa nin la yiraahdo koofiyad casri haystay oo la yiraahdo Daahir Ganaane ayaa madax u ahaa oo barnaamijkan hoggaaminayay in ragii la midka ahaa waa nin kale ee ina bogmadow ee dubi ka ogow yahay isna dabargooyntu haystay oo waa ragii waxan geystay oo dhan maalin walbana markuu roob la xaalido oo wixii la qariyay ayaa soo baxaya tani waa gacantii Ilaahay weeyey waxan wax ay dad soo saarayaan maaha waa dadkii wixii qariyay ee inaga hooseeyay ee ilaa arki weyday qofna taaban kari waayey ayuu dadku soo faqaya oo halkiisa ugu tagaya waxa sababta markii hore dadku la soo doonteen dhulkan ay ji qabayeen ku qariyabay islahaayeen laakiinse Ilaahay baa wax ka waday oo waxay ahayd jiilka dambe ee inagu aynu ka midnahay iyo dadkii reer Soomaaliland inay ku cibro qaataan oo maalinba xusuus gaari ay ka soo noqoto taa marka halkaa kaga imaado waxaan idin sheegi ruwanda xusuuq baa ka dhacay waxa la sameeyay site dhan oo la yiraahdo memorial site dadkii la xasuuqay lafahoodii iyo kafnahoodii iyo wixii raad ka muuqday oo dhan lagu ururiyo dunidu markii Rwanda imanayso waxa ay timaadaa memorial site-kaas meel kale kuma soo horeeyo walaa madaxweyne looma tago dalka meel kale looma booqdo yacni wixii halkan ka dhacay ayay dadku ku taamila qaataan inagu Soomaaliland taasay dayacday in waxa weeye in waaxda la xoojiyo in memorial site la sameeyo in dacdooyinkan waa la hayaa ee la ururiyo maalin kamid waxaan soo bandhigi doonaa la tusi doonaa madaxyadii ay xabadu halkan kaga dhacday dadka dhafoorka laga tooganayay hayb ahaan baa loo dilay isir ahaan baa loo dilay waxaasi oo dhammi maaha wax laga samri karo wax la ilaawi karo maaha walow maanta uu yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdiragii dalkan usoo halgamay waxaan leeyahay waad ka suma duwan tahay intii kale oo dhan taariikhahaad ka tegi doonto maanta halkan kaalay cigaaloon SNM ahayn 79kii uu yimi inuu madaxweyne Muuse yimaada weeye inuu halkan eega weeye inuu isagu memorial site-kaasi iyo taariikhda maanta uu ka tago uu sunto ayaanu madaxweynaha kula talinayna.